aan ku bilaabay sidii horena awarkaba aad ku daawanayseen xildhibaan maxamed cumar gaabo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa ku dhaliilay madaxda dowlad goboleedka hirshabeelle waxqabad la-aan. waxaana uu sheegay in madaxda dowlad goboleedka hirshabeelle ay xarun ka dhigteen magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya, islamarkaasina hoteelada muqdisho ay isaga raaxaysanayaan xaafidoodana ku dhuuqayaan sida xildhibaanku uu sheegay. waxaana xildhibaanku uu sheegay in dadka reer hirshabeelle ay u la-aanayaan gaajo, abaar iyo dagaallo, islamarkaasina mas-uuliyiinta hirshabeelle aanu waxba kala socon. xildhibaan cumar gaabo uu ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi: hirshabeelle maamulka la yiraahdo wuxuu noqday maamul hotel jiif ah. aniga idinla hadlayo waxaan ka mid ahay baarlamaanka hirshabeelle, waxaana halkan ka caddaynayaa in madaxda hirshabeelle ay noqdeen madax hotel jiif ah, nin hotel seexday oo bii caafi cabaay oo aan dadkii mas-uulka ka ah aan wax ka ogeyn. anaga mana mateli karaan. waxaan leeyahay madaxweyne farmaajo fariinta adaysi toos kugu socotaa. anigu waxaan ahay nin xildhibaan ah shiidla ah. dadka la guubay ee guryaha laga barakiciyey waa dad shiidla ah, waa dadkina soo doortay. fariintan waxaan rabaa sida uu dhaqsiyaha badan inaad agu soo jawaabtid, sababtoo ah guddoomiyii baarlamaanka, madaxweynihii, wixii oo dhan xamaray jiraan, saddex tuulaa la guubay, inta tuulo u dhowo ku barakacdina ma dhowo. marka waxaan leeyahay hadday dadkooda dadkaas ay ahaa lahaayeen xamar inay jiifaan mumaleynay inay jiifi lahaayeen. marka dadkaasi dad soomaalida u maqan ma aha. hirshabeelle wax maamul oo ka jira inaysan jirinna wax shaki oo ku jira ma laha. dadkan waxay guwiyiin muddo ku dhow 20 maalmood, cid ka hadashi ma le. madaxweynaha annagaa xamar ugu tagnay ilaa iyo haddana wuxuu ka hadli ma laha. ra-iisul baarlamaanka xamar uu iska dhex fadhiyaay. marka waxaan leeyahay hirshabeelle cid u maqan ma le, hirshabeelle ha loo danee. hadalka xildhibaan cumar maxamed cumar gaabo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdullaahi cosoble safar uu kaga laabtay buule burde uu ku tagay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya, iyadoo hadalhaynta ugu weynaa ay tahay waxa magaalada muqdisho kaga xiran madaxda maamul goboleedka hirshabeelle.